أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركز أيرو تي في وبرنامج قال مانتا ونكاح لدونو سياسة دالكان بغرتوية إنجريسكا مالمهن سياسة يوس مانلاف أياك سعوطة ودن كان سادة سعوطان برايم منستر كي ويس عسيلي أخير مبادن وكو قداما ودن كان وآه ودن قونا وإمكا لغو قياسو إنك بادن أفر بقل أسانو إنو جيرو oo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn leh arrimaha noocaas ah waxyaabaha ku gadaaman ee dadka la filayo inay prime minister ka cusub noqdaan ayaan ka hadli doonaa idan maalde ee aad ayay u saameyn doontaa siyaasada dalkan ama ay batahayna wax badan kala socdaan Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska barnaamijka maanta waxa ay ugu martiyaa oo shaashada ku cusbeen aqooyahan daayar Cabdi Daahir Maxamed Islow kuma dheer qoryoolay saldhigisu yahay magaalada London aan Cabdi Daahir marka koobaad ku soo dhawow aan Aero TV aan Faisal Adeed oo mahadsantahay adiga iyo Aero TV waan ku dhawahay saaxiib waa hagaag aan soo dhawayn ka dib aan waxaan doonayaa in wax ka weydiiyo taariikhda waddankan waa taariikh aad u ballaaran balse waxaan maanta aan insha Allah aan ka hadli doonaa xaaladda hadda taagan ama xaaladaha cakiran aan marka koobaad aan prime ministerkii ay shacabku soo doorteen maxay tahay sababta loo eriyay ama meesha uu uga baxay soo dhawow aan Faisal Adeed oo mahadsantahay aan wanaagsan ku dhawahay Aero TV aan prime minister ka sidis baran waxa soo doortaan aan shacabiga prime minister ma doortaan prime minister ka naftigiisa wuxuu yahay xildhibaan ayuu yahay waxa laga soo doortaa deegaan laga soo doortaa aan wuxuu gudoomiye u yahay xisbiga ayuu yahay aan xisbiga hadii uu shakhsiga gudoomiye xisbiga uu yahay hadii oo la soo dooranin ama deegaankiisa laga soo dooranin aan ma noqon karo gudoomiye xisbiga ma noqon karo marka waxa dhacday waxa way aan xisbiga ayaa waxay doortaan shakhsi oo hoggaamiye ayaa doortaan hoggaamiyahaas ay doorteen ayaa wuxuu noqonayaa prime minister uu noqonaya laakiin bulshada ma doortaan aan ma doortaan aan prime minister kama doortaan ee waxay u codayaan waxa way xisbiga ay u codayaan dan xisbiga marka wuxuu sameeyaa wuxuu ilaaliyaa credibility ama sumcadiisi ayuu ilaaliyaa suusan sumcada u dhumin xisbigaas hadii sumcada uu xisbiga u dhumeeyo waxay taasi ay ka dhigan tahay in ay public ama dadka ay shacabiga aysan ku qabeyn xisbiga wax la yiraahdo ay trust aysan ku qabeyn ama kalsooni aysan ku qabeynin marka dadka waxay doorteen xisbiga ayay doorteen haddana iyadoo sidaasi ah xisbiga wuxuu leeyahay membership ayuu leeyahay dad oo waxay ka yihiin membership ayay ka yihiin marka dadka membershipka ah ayaa waxay sameeyaan ayaga doorasho sameeyaan marka marka waxa rabaa halkaas inaan dhaho prime ministerka shacabiga ma soo doortaan sababta ah waxay doortaan xisbiga ayay doortaan halkaas ugu hareeraya taas way hay dabcan xisbiga doorashada laftiisa marka aan leenahay ama prime ministerka waxaan ula jeednaa doorashada xisbiga laftiisa oo dhinaca shacabka ka imanayo xisbigan ma isagay u gooni tahay arinta aad ka hadleyso mise dhammaan xisbiyada kale oo sida labdamka iyo labarka iyo dhammaan procedure kaas iyo malaan maya waddankan dhana wuxuu yahay ama systemka siyaasadda ee u deganta waxay tahay xisbiga wuxuu sameystaa isaga ayaa qof doorta dhexdeedu qof ay iska soo doortaan way qofkana waxay sameeyaan waa la tartamaa qofka ugu dhibcaha badan ayaa wuxuu noqonayaa hoggaamiye xisbiga noqonayaa marka qofkaas markuu hoggaamiye xisbiga noqdo isagoo hoggaamiye xisbiga ayuu wuxuu leeyahay deegaan ayuu leeyahay oo wuxuu dadka ka raadsanayaa codka raadsanayaa marka codka la soo siiyo xildhibaan ayuu yahay isagoo hadda same time uu prime minister yahay ayuu wuxuu leeyahay deegaan uu leeyahay deegaanka laga soo doorto ayuu matalaa marka laga soo tago prime ministerka ahaanta haddii uu xilku ka dago wuxuu yahay xildhibaan ayuu yahay oo ah deegaankiisa ayuu xildhibaan uu yahay laakiin waxa xilka laga qaaday on tea good oo prime ministerka ayaa laga qaaday marka xisbiga bas ayay ugu antahay laakiin jamac waddanka oo dhan ayaa wuxuu yahay systemka noocaas ayaa u wada dhigan oo hadda fiiris labor ku eega waxay soo dooranayaan hoggaamiye soo dooranayaan way iska soo dhex dooranayaan xildhibaanada marka hore waxay marka hore waxaa tartamaya xildhibaanada ayaa tartamaya xildhibaanada markay soo baxaan laba qofood ka soo baxaan labada qofood xisbiga wuxuu leeyahay membership hadda tusaale hadda ku siiyo xisbiga conservative wuxuu leeyahay 180,000 ilaa 200,000 oo membership ayuu leeyahay dad ayaa membership dadka membershipka marka lacag ayay bixiyaan oo contribution ay xisbiga ay siiyaan marka labada qofood ee xisbiga ee xildhibaanada iska soo dhex doorteen waxa uu codeynayaa haddana inuu noqdo hoggaamiyaha xisbiga inuu noqdo waxa uu codeynayaa dadka membershipka oo kamid ah all contribution wada bixiyo
بقول سيدات كاسكونا وحي ليهين وحان كو قنع سنة هاي نكا عناصر حشين أما لو بدأ قفض أو ترتم ميت كهذا أو كقول سيرتر هذا أيه وحنقنا يا هجامي حزب قنقنا يا ويه وانك قد بينا تن يا مالنتي لدورتي بورس جونسون إنه بريم نسر كل هذا وقتوي ده الإنجليز كا ولا جد ولا لا ذي أرمى كفرنا حاجه لا غير راعي بريم نسر كا دباتوين كيس حاجه وبدين باتسلاه aan horta sida oo la leeyahay prime minister ku wuxuu noqday waa prime minister key ugu horeeyay oo wadanka Soomaar oo sharci inuu sameeyo oo hadana sharciga isaga gacantiisa ku buburi ayuu noqday aan wuxuu caan ku noqday waxa waa inuu sharciga ama waxa uu soo saaro ama inuu sharciga uu baalmar ayuu noqday laakiin waxa rawayna kaaga soo bilaabo meeshii fact ugu horeeyay uu dibka ka bilaabo waxay tahay aan waxa dhacday aan xildhibaan ayaa baarlamaanka iyadoo la fadhiyo ayuu wuxuu daawanayay filin anshax xumo ah ayuu daawanayay aan xildhibaankaas marka aan kaamaradii oo baarlamaanka ayaa qabtay isoo fiidan anshax xumo oo daawanayo deen waxa dhacday marka aan waxa laga buriyay xisbiga ayaa laga buriyay walaal xisbiga laga buriyay ayaa waxay noqotay in meeshii uu laga soo doortay golaha deegaanka ama deegaankiisa laga soo doortay ayaa marka waxay noqonaysaa xisbiga haduu ku buriyo waa in oo la qabtaa doorasho waa in la qabtaa doorashadu waxay yiraahdaan by election ayay yiraahdaan marka wuxuu qabanayaa doorasho ayuu qabanayaa ayaa loo qabtay marka inta doorashada loo qabanayo marka wuxuu ku andacooday wuxuu yiri aniga aan filin anshax xumo ma daawanayna waxaan raadinayay makiinadaha cagaf-cagafka ama tractor-ka loo yaqaano ayaa raadinayaa maadaama aan beeraley aanahay marka tractor marka filinka anshax xumada ayaa meesha isoo kortuu yiri marka waxa kow oo aada ka timi waxa waaye prime minister wuxuu ilaalin waayay ama u codeyn waayay ama campaign fiican u sameyn waayay markii ninkii kamid ah oo conservative ka ahaa oo laga buriyay xisbiga kursigooda way difaacan waayeen kursigii marka waxaa qaatay xisbi kamid ah labor-ka ayaa qaatay taas koowaad ahayd midda labaad haddana sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyay xildhibaan kale waxaa lagu soo eedeeyay oo la yiraahdo imraan axmed in la dhahaa maleeda ayaa waxa lagu soo eeday sagar inuu sameeyay anshax xumo wiil 15 sano jiro inuu farax xumeeyay ayaa lagu soo eeday haddana waxay noqotay xildhibaankaas in laga buriyo xisbiga in laga buriyo haddana deegaankii oo laga soo doortay in lagu qabto doorasho haddana la geliyay haddana waxay waayeen kursigaas ayay conservative ku waayay adiga inay qaateen aan umalaynaa marka halkaas already by election-ku waa laga guuleystay haddaa fiirisay doorashadii oo golaha deegaanka oo kansalada ahaayeen waxaa kusoo baxay labor-ka ayaa kusoo baxeen halkaas haddana conservative waxay dhumiyeen xildhibaanada waxay dhumiyeen kansaladii deegaanka ayay dhumiyeen haddana marka taas aan ka soo tagno haddana waxaa timi tii oo election waxaa timi coronavirus-ki COVID-19-ka rules-ki ahaa oo markii dadkii lockdown-ki la geliyay waa tii prime minister-ka oo lagu soo eedeeyay inuu samaystay xaflad oo party ama dhalashadiisi inuu ku qabsaday Downing Street uu ku qabsaday tii markii oo lasoo ogaaday waati uu prime minister-ka uu denied gareeyay uu yiraahday aniga xaflad ma qabsanin balse baarlamaanka markuu saas ka yiri ayaa haddana waxaa soo baxday inuu xaflad uu qabsaday waati oo loo saaray gabadha shaqaalaha oo wadanka uga caansan oo la yiraahdo Sue Gray ayaa loo saaray Sue Gray marka report ayay soo diyaarisay intaysan report-ka marka ay soo saarin ayaa waxaa haddana ka hadlay booliska ayaa waxay dhaheen inta report-ka aad soo saarin waxaa samaysaa u kaadi aniga waxaan sameynaa baarisaas ayaa sameynaa then police ku soo saaray ku dhawaad tiro ilaa 200 qofood oo almost 60 kor u dhaafayaan oo dawladda ka mid ah inay ku xadgudbeen haddana police markuu xarugu soo eeday inuu dadkaas uu ka mid ahaa markii hore baarlamaanka wuxuu sheegay inuusan xaflad qabsanin oo haddana waa tuu raali gelin uu bixiyay then waa tii lagu eeday waxa sameysay wax la yiraahdo misleading ayaa baarlamaanka ku sameysay ama waxa marin habaabin ku sameysay baarlamaanka ayaa ku sameysay then taas marka laga soo tagay haddana waa raali gelin uu ka bixiyay iyadoo sidii ah ayaa waxaa la keenay waxaa loo qabtay doorasho la yiraahdo kalsooni kuguma qabna ayaa loo qabtay doorashadii kalsoonida waa tii uu last year waxay ahayd last month bishii hadda lasoo dhaafay June ayay ahayd wuxuu ku badiyay 200 oo cod waxaa kasoo horjeesatay 148 xildhibaan ayaa kasoo horjeesatay tii marka wuxuu haystay muddo hal sano oo ah in uusan wax qalad uusan sameynin oo ah inaan laga keeni karin hal sano kabacdi waxaa laga keeni karaa xisbiga conservative waxay ka keeni karaan oo doorasho oo ah kalsooni kuguma qabno then taas markay dhamaato halka sano kabacdi waxaa laga keeni karaa in oo haddana kalsooni kuguma qabno tii intaa la gaara waxaa dhacday wuxuu magacaabay nin la yiraahdo Chris Pinchel Malda ay wuxuu ka dhigay wax la yiraahdo chief of whip af soomaali barka loo fasiray wuxuu noqonayaa guddiga anshaxa
waafan sama oo xisbiga conservative ayuu ka dhigay then iyadoo sidii ninkii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu haween uu baxay uu night club uu tagay ama baab uu tagay central london ayuu waxaa lagu soo eedeeyey niman ayuu gacmo gacmeeyey ama niman ayuu farxumeeyey ayaa laba nin ayaa eed ka keentay ninkii dhamaaye arrimaha anshaxa loo xilsaaray baa isagii baa gacan togleen bilaabay wayahay sax kii markuu sameeyey marka meel club uu tagay oo private london club waxaa ku yaala private ku yaala marka meeshaasoo niman wuxuu ku sameeya leeyahay groomings ayay yidhaahdaan marka tii markuu ku sameeyey eedaa laga keenay dacwadii oo taalo marka oo xafiiska prime minister taalo ayuu isagoo fiirin marka in shaqsiga u magacaawaayo xisbigaas hadda ka hor 2019 kina umalayna in saasoo kale dacwo laga keenay haddana dacwo laga keenay marka prime minister marka wuxuu sameeyey indhuhu ka qabsada ayay leeyihiin oo ma ilaalinin ninka uu ka dhigaayo guddiga anshaxa in oo eedama noocaan u yaalaan uusan prime ministerka waxba ka qaban marka prime ministerka marka hore uu dinaay garay wuxuu yidhi ana ninka xilku sida u magacaabay tiya marka la qaraxda marka iyadoo bishii juune oo laga keenay 148 xil baan ka keeneen kalsoono kuguma qabno ayaa haddana waxay timi guddigii anshaxa tiisa ayaa timi marka tana ayaa marka waxay qaraxday oo badanaa oo conservative marka waxay u cabsadeen haddii ninkan uu intan cases uu galay golihii deegaankana oo looga adkaaday doorashadii ahayd marka combinationkana marka laisku daro xildhibaanada waxay sameynayan waxay ilaalsanayaan credibility ama sumcadooda ayay ilaalsanayaan prime ministerka waa shaqsi bixi karo berita uu shaqada ka tagay laakiin xildhibaanada marka tan waa shaqadooda waay marka waxay ilaalinayaan sumcadda oo xisbiga ay leeyihiin ayay ilaalinayan marka iyadoo xisbiga ay ilaalinayaan waa tii oo laiska qabsaday then wuxuu jeediyey raaligelin uu bixiyey uu leeyahay oo aniga mar daba ayaan ogaaday wax saas oo kale marka halkaasa waxay ka bilaabatay dhibaatada oo kasoo gaartay prime ministerka meeshaas ayaa u ah wayahay arrimo badan oo kalaa jira laakiin qeybahan dambe aan kaga hadli doonaa markaynu intaa ka nimanno dad badan waxay kusoo baraarugeen xildhibaanada qudhooda iyo cabinetka ama golaha wasiirada waxaa ku jira dad yow kasoo jeeda asliyan asia iyo africa dad badan oo soomaaliyeed iyo dad yow kale xataa maynan ogeyn arrintaasi haddana waxaa la arkayay dadka ugu badnaa ee prime ministerka xagal daacinayay inay ahaan dad asia ama africa ka yimid taasi sidaad u aragta adigu horta markii la fiiriyey boris wasiirada dadka ugu waaweyn wuxuu ka dhigtay kuwa ajaanibtu ka dhigtay haddaad fiirisid wasiirada oo ama asiaanka ay yihiin badanaa asalkood waxay yihiin asiaanka ka yimaada east africa ayay yihiin ama ayada kenya ka imaada ama uganda ka imaadeen asalkood haddaa xataa taarikhooda dib u baartid kulli waxay ka wada imaadeen east africa ayay ka wada imaadeen marka waa wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey oo qof oo asian oo noqday wasiirka maaliyadda ayuu noqday ninkan yiraa sunak wasiirka caafimaadka waxaa noqday javi ayaa noqday intuusan javi wasiirka caafimaadka uusan noqon asalkiisa isagana wuxuu kasoo jeedaa pakistan ayuu kasoo horjeeda wuxuu noqday wasiirka maaliyadda ahaa waa xilliga theresa may ayaan umaleyna tii marka uu iska casilay ayaa haddana waxaa la siiyey wasiirka oo waxaa la siiyey atin boris naftigiisa wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ayuu ahaa maadaama xilliga waxaa laisku qabsaday oo austeriga ama la yiraahdo ama dhaqaalaha tii aa laisku qabsaday tiwaa ti marka uu iska casilay kadibna waxaa loo dhigay wasiirka caafimaadka ayaa laga dhigay hadda uu iscasilay wuxuu joogay wasiirka caafimaadka ayuu joogay haddaa fiirisid waxaa jirta gabar kale asalkeeda oo waalidkeeda kasoo jeeda nigeriana ayaa jiran waxay tahay equality ayay tahay haddaa fiirisid gabadhan oo suheela la dhahayo oo iyadana kulli hadda waxay yihiin dadka u tartamaya ayay yihiin oo conservativeka u tartamaya ayay kamid yihiin inay hogaamiyaan iyadana waxaa waay asalkeeda dhinacaas ayay kasoo horjeeda east africana umareyna marka iyadana waxaa laga dhigay antony general ayaa laga dhigay gabadhan kale oo madowda oo afrikaanka iyadana asalkeeda afrikaan waxaa laga dhigay waxay joogtaa wasiirka equalityga ama secretary of equalityga ayay iyadana tahay marka boris marka wuxuu sameeyey dadkii oo ajaanibta oo waagi hore waalidkooda intay imaadeen ayuu badanaa wuxuu keenay hore ayuu soo marsiyey marka hadda marku iscasilaya marka dadka ugu horreeyey oo cabinetkiis ka booda waxay ahaayeen sunak wasiirka maaliyadda iyo wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka oo ah maxaa la dhahaye javi ayuu ahaa labadooda ugu horreeyey dadka oo albaabaha u furay in wasiirada inta kale iscasilayan marka intuu hadda boris uu joogay waxaa iscasilay 68 ayay wada dhamayn dadka oo iscasila ayay ahaayeen marka pressure xoog leh meeshaas ayay ugu timay inuu xilka uu ka dego marka dadkii ajaanibta ugu horreeyey uu jawooyinka uu siiyey uu keenay dadka ugu horreeyey oo xilka degeen ayay ahaayeen waayahay waan ka gudbeynaa adoo soo koobayo qaabkee loo doortaa ama loo soo xushaa
prime minister ka cusub and conservative ku wuxuu leeyahay qofka ugu horeeyo at least waa inuu haystaa sideed xildhibaan wareegga ugu horeeyo then waxay u soo gudbayaan sideed xildhibaan inuu ay ku taageerto ayay tahay markii kuu hore formka buuxinaysa inaad musharax noqonaysid waa inaad sideed xildhibaan aad ka soo qaadatid taageero aad ka soo qaadatid then markii tartanka la galo waa inaad haysataa 20 cod inaad haysatid oo xildhibaan oo ku taageeraan way marka hadaa fiirisid 20 haddana wareegga saddexaad waxay noqonaysaa at least inaad 30 aad haysato way hadda marka finalka ay joogaan 4 qof ayaa joogaan oo soo gudbay oo mid walba wuxuu hadaa fiirisid qofka ugu yaraa wuxuu haystaa 30 uu haystay marka 4 qof ayaa soo gudbay marka waxaan rabaa inaan ku sheego 4 waxaan ka soo qaadanayaa saddexda ugu horeysa ama midda afaraad way Kamila gabadha waxay tahay asalkeeda waalidkeeda Nigeria ka imaadeen ayay tahay iyada 4 ayay heshay laakiin waxa ugu horeeyo dadka ugu horeeyo oo hadda oo la leeyahay oo ugu cad yihiin oo lead gareynayo tartanka maanta oo dhacay ayaa waxay yihiin sunaka yuu marka sodan inaa heshid ka bacday saas ugu dhisay marka tirada ugu horeysa ama qofka ugu horeeyo inta doorashada la furin waa inaa la timaada sideed xildhibaan inaa la imaatay ayay tahay kadib saas ayay u galaysaa hadii oo xildhibaan uusan aad haysanin then waxa waaye formka ma buuxin kartid oo tartanka ma gali kartid way is-casilaada prime ministerka wadamo badan oo caalamka siyaabo kala duwan ayay uga hadleen wuxuu lahaa saaxiibo badan intuu meesha joogay xafiiska sidee loo arkay sideese loogu falceliyey dowladda aad iyo aad hoogu xumaysay oo maadaama isaga wuxuu ku ahaa anti-russian ayuu ahaa Boris dowladda ugu cad waxay ahayd Ukraine ayaa neejab uu ku ahaa sababta waxaa waaye Boris markiis uu cadaa oo wuxuu aaminsanaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka Ukraine inaysan give up aysan sameyn ay doorash ay dagaalka ay sii wado ayuu Boris uu ku guugaaday ama uu ku xoojinayay in marwalba dagaalka ay sii wadaan in waxay u baahdaan oo mucaawin oo diyaar u leeyihiin marka Ukraine marka way dareemeen laakiin marka kasoo tagay Ukraine Ruushka wasiirkiisi spokesman ama afhayeenkiisi wuxuu yiri Boris wuxuu ahaa nama jeclen anagana ma jeclo laakiin hadda waa kaas uu baxay hadaa fiirisid wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka gabadha meesha uu ah afhayeenku waxay tiri wuxuu la raadinayaa ul inuu ku dhufto Ruushka laakiin isaga ayaa ul loogu dhuftay oo isaga hadda oo baxay laakiin Ukraine waxa aysan ogeyn waxa waaye qofka imaan doono qof noocan uu noqon doonaa ma noqon doonaa qof oo raba in uu dagaalka Ukraine iyo Ruushka uusan caawinayn oo ay noqdaan qof oo jiha kale ama u furo ma fahmino saas ayay iga cabsoo qaban hadaa fiirisa prime ministerka Ireland waxay habi ku ahaayeen Boris inuu baxo wada hadalkii Brexit oo xuduudihii oo ahayd Ireland iyo in dib loo soo celiyo ayay rabaan iyaga laakiin Boris inuu xilka laga qaado Ireland way soo dhaweeyeen sidoo kale waxaa jira nin kale oo European u fadhiyay isagana ahaa afayeen ugu nagu ahaa umarayna oo hore wuxuu ahaa because maadaama Boris lagu yaqaan inuu ahaa nin aad aad critic uu ahaa exit ka pre wuxuu ahaa dadka favorka ahaa in oo Europe laga baxay uu ahaa marka tana marka waxay keenaysaa marka kuwi oo ka siyaasad dugnaa iyaga different waxay u arkaan Boris inuu baxo ama xilka laga qaado habi ku ahayn intaan ka ahna Mareykanka aad aad u amaaneen Boris waxay yiraahdeen Biden madaxweyne Biden wuxuu yiri waa how I yiri Biden friend Boris ku noolaha friend ayuu noolaha ninuu wada shaqeynaya wada dhaxaysaa ahayd marka waa ka xuna inuu hadda xilka laga qaado siyaabahaas duwan ayay u kala soo dhaweeyeen kuwii ku siyaasadda ahaayeen way ku xumaayeen kuwii kale oo siyaasadda ay ku kala duwanaayeen way soo dhaweeyeen in xilka laga qaado isaga waya su'aal isku sidkan maxaa laga filan karayaa mustaqbalka xisbiga conservative-ka yaasa loo malaynayaa inuu prime minister-ka cusub noqon karayo hadaa fiirino hadda maanta wareegii lagu dhawaaqay waxa ugu horeey sunak ayaa ugu horeey oo 88 cod haysto waxa ku xogta Benia ku xogto oo 67 cod haysto iyo wasiirada arrimaha dibadda ayaa lambar 3 soo gashay oo 50 cod haysto laakiin marka hadda ayaa la ogaanayaa sababta waxa waaye maadaama la kala haray 4 soo hartay 4tan lawa inay ka soo hartaa rabaa labana baxda ayaa rabaa laakiin waxay u ekaanaysa in oo sunak maadaama hadda favorka inuu isaga yahay uu lead gareynayo ay dhici karto hadda law mid ay noqonaysa
ayda inay waxaan u saadaalinayaa in qof dumar soo bixi doona ayaan u sahlinayaa. Aan u malaynaynin inuu Sunak uu hadda uu noqon doono prime minister wadankan. Isma dhahay moog, way dhici kartaa inay Britain ay tiraahdo waxaan hadda diyaar u nahnay qof aan ahaanin oo native wadanka ku dhalanin oo asalkiisii hooyadiisii aabihiisii oo immigrant ah ayaan jaga inaan siinana inay halkaasna ay dhacdo. Hadday dhacdana waxa aan leeyahay oo qofka favorite noqonay sidaas hadii loo fikiro waxaan noqonay Sunak ayaa noqonay. Laakiin hadda saas loo fikirin waxaa isleeyahay qofka ugu dhow soo bixi doono waxay u ekaanaysaa qof dumar ayay noqonaysaa. Probably berito meelahaas ama maalmaha soo socda weekend gudihiis waxaa ogaanaynaa shaqsiga prime ministerka noqon doono ayada waxay noqonaysaa qof dumar ayay noqonaysaa. 90% ani ahaanteed waa qalad waa gali karaa, laakiin waxaa isleeyahay waxay u egtahay qof dumar inuu noqonayo. Si walbu hadda Sunak uu hogaaminayo ma aragtay, laakiin maadaama la kala xaray inta harta waxaa dhici karta marka in ay qof gabar ay siiyaan ay yidhaahdaan Sunak ay kaga soo horjeestaan way dhici kartaa iyadana. Wayahay gabagabadii marka mustaqbalka conservative ka warasaga hada soo koobay hadaa fiirisid Boris, hadaa fiirisid Boris wuxuu ahaa shaqsigii ugu horeeyay oo conservative meel uu gaarsiiyey waxa ugu dambeysay 1987 ayaa ugu dambeysay. Boris wuxuu keenay markii doorashada guud oo wadanka dhacday guul aan mar hore ugu dambeysay almost 1987 meelahaas ugu dambeysay ayaa Boris keenay. Oo waxa waaye wadanka dhan meela oo xisbiga shaqaalaha aan laga dooran jirin ayaa waxaa laga soo doortay Boris, laga soo doortay oo conservative ay doorasho ay ku badiyaan because of Boris there oo maxaa la dhahay isaga uu sabab u ahaa. Marka Boris marka hadii markii la fiiriyo dhaqaalaha hadii la fiiriyo oo xilliga COVID-19 ay dhacday dadkii in lacag la siiyo waxaasna ku guuleystay. Laakiin mustaqbalka conservative waxay ku xiran tahay shaqsiga soo baxo iyo balanqaadka shacbiga uu siiyo. Oo waxa kaliya hadda aad aad isugu haysa waxay tahay canshuuraadku waay canshuurta uu hadda Boris uu ka dhigay hadaa fiirisid national insurance lacagaha lagu daro waxaa lagu daray 1.25p ayaa lagu daray kor loo qaaday maadaama uu hadda maciishada ay qaali noqotay oo ama energy-gu qaali yahay ayaa haddana dadku waxay dareemayaan inuu biilasha qaali ku yahay ama energy-gu qaali ku yahay oo haddana Boris waxba ka qaban. Marka kuu badanaa u jeeda waxay ballanqaadayaan in canshuuraadkaas ay dhimaan. Haddii ay ka dhaweeyaan oo canshuuraadkaas ay dhimaan then waxaan dhihi karaa sumcad fiican ayay sii lahaanayaan. Marka laakiinse haddii xisbiga shaqaalaha ay balan qaadaan ay yiraahdaan aniga waxaan diyaar u nahay canshuuraadkiina wax ka qabano energy-gan ama maciishada haddii khaali noqotay ama waxa lagu jiraa sicir bararka lagu jiraa haddii ay yiraahdaan xaalkeeda waxaan sameynaynaa waxbaa ka qabanaynaa ay dadku u balan qaadaan ee balqaadkooda ay ka fiicnaato waxa ay balan qaadayaan xisbiga conservative-ka then waxaas leeyahay waxaa fursad heli doono labarka heli doon. Haddii inflationka hadda uu jiro hadda fiirso inflationka boqolkii waxa waaye waxay leeyihiin 10 waaye mar hore ugu dambeysay inuu halkan soo gaaro. Haddaa fiirso interest rate-gan koraa loo qaaday oo lacagahan dulsaarkan koraa loo qaaday then iyo canshuuraadka koraa marka waxaas dhan waxay ku xirantahay dadka publica sumcad waxa lagu helo waxay tahay waxqabadkaas dhaqaalaha wax ay ka qaban doonaan ayay ku xirantahay. Waa aad baa umaasan tahay dabcan barnaamijkeena dambe waxaanu kaga soo xagal doonaa waxa kasoo cusboonaado doorashadan sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimaha ku saleysan waxbarashada ama curriculum-ka wadankan u degsan ayaan insha Allah ka hadli doonaa mustaqbalka Soomaalida wadankan degan isbedelada yacni dhaqaalaha iyo siyaasadda sidoo kale waan insha Allah waan ka hadli doonaa mudane Qoryooley adiga iyo dhammaan asxaabta ku jirta online-kaba waxaanu leenahay aad iyo aad badmaasantiin.